wafdi oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka iyo qorsheynta dib u dhiska gobolka Shabeellada Hoose mudane Bashiir Maxamed Yuusuf Bashiir Braawe oo maalmahan howlasha ugu muuqnaa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho ayaa dib ugu noqday magaalada Braawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha guutada lixaad ee qaybta lixdanaad xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaanle sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale. gudoomiyaha wafdigiisa oo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada ayaa maamulka degmada ku xog wareystay arrimaha dib u dhiska iyo horumarinta magaalada. ugu dambeyn gudoomiye Bashiir Braawe ayaa ka mahadceliyay soo dhaweyntii diirneed ee loo sameeyay. حسن آدم محمد سومالي كيبل بيدابو. adeega maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga ku gaar ah oo ka kooban internet kaliya, ku hadal kaliya ama internet iyo ku hadal wada jira. naftaada ku maamuus xirmooyinka adeega maamuus oo hadda kaga shubo xidig 212 afar gees dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.